nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu leeyahay inta aadan seexanin ka hor ducadan hadii aad akhrisato dambigaaga oo dhan ayuu ilaahay ku dhaafayaa. Allahu akbar. xitaa xumbada biyaha badda hadii ay la ekihiin dambigaaga bal ka waran adigoo seexan rab hadii ducadan ay ku soo gaartay. laakiin waxa iga balan qaadaa inaadan kaligaaga ka faa'iideysanaynin oo walaalahay kale u faa'iideynayso. walaal sababtaada dambigiisa loogu dhaafay ayaa laga yaabaa inaad muuqaalkan gaarsiiso. nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka marka uu seexanayo firaashkiisa aadayo akhriya laa ilaaha ila allah wahdahu la sharika lah lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar. intaas qofkii akhriya ayuu dhahay dambigiisoo dhana ilaahay u dhaafaya. hirarka biyaha badda hadii dambigaaga uu leeg yahay ilaahay baa ku dhaafayo. ha seexanin adigoo ducadan akhrisanin.